kulankii waxaan la kulanay maanta gudiga dhaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadda runtii waxa ka xogoreysanay oo duruska maaliyadda miisaaniyadda 2023ka iyo miisaaniyadeedii hore dhamaatay isaga aad uga iska wareysanay gudiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maareeyaha dekedaha Soomaaliland iyo sidoo kale maareeyaha kaydka ama shidaalka Soomaaliland kulankaasi oo ay warbaahintu dib u soo ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta uga warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen gudiga dhaqaalaha labada maareeye maanta gudiga dhaqaalaha ayaa noo yeedhay warbixintaydina way dhageysteen wixii su'aal ay qabeenna waan uga jawaabnay runtii waanay ku qanceen waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhamaan gudoomiyaha iyo dhamaan xubnaha kalaba sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay su'aalaha noo weydiiyeen warbixintana nooga dhageysteen waxaan ka wada hadalnay miisaaniyadda oo dhawaan la ansixin doono qaybtayadii ayaa wixii su'aalaha ay ka qabeen inay weydiiyeen anaguna jawaabihii waanu siinay kulankii waxaan la kulanay maanta gudiga dhaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadda runtii waxaan ka xogoreysanay oo duruska maaliyadda miisaaniyadda 2023ka iyo miisaaniyadeedii hore dhamaatay isaga aad uga iska wareysanay halkaan u marayno wax dhaqaalaha soo gelaya waxa noo habaysan nidaamka aan ku tala jirnay insha Allah inaanu ka fulino haamaha marka runtii si fiican baan isku xogoreysanay aad iyo aad baan isku fahamnay si fiican baan ugu dhamaatay oo guul leh maareey su'aal haddii aan ku weydiiyo waxa jirta haamaha qaar ciladaysan shirkadaha qaarna meel ay shidaalka ku shubaan bay leeyihiin miisaaniyadna waa leedin arrintaasi maxay ku dhacday si maxaad u maareen weydiin arrintaas waa ka fahay su'aal taas ma jirto haan ciladaysan ma jirto 18 haamood baan leenahay waxa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka taasina jet fuel ma keenno taas ay raadinayno taas wax ku xun jirtay dekedda muxuu ahaa berbera airport ku xun jirtay tiina muxuu ahaa looma shaqeysay imika laakiin inta kale way shaqeeyaan si fiican way shaqeeyaan waxa uu leenahay dad badan oo khubara ah oo aad iyo aad ugu xil dheer muxuu ahaa maintenance-ka marka taas ma jirto shidaalkii wuu jabay shidaalka uu jabay maashaalla waa ku farxsan yahay runtii dadka u sheegay shidaalkii aad iyo aad ugu wanaagsan uu jabay taa waxa fursad keentay dhibaato badan baa laga soo baxay waxa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay marakiitii kireysaa jabay ayaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay insurance-kii baa jabay waddankii Soomaaliland baa hore u loo socday berbera la arkay yaa timid hore markaa Soomaaliland gaadhay ayay ka mid tahay waa maxamed axmed cabdillaahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها